بس حلقه انه جوج صاحب صاحب تشوك تشوك حلقه انه علي انظر اي تور او مقرده قصوا بحياني طبنا بار صاحي موالنت هذا تاني قصوا قادم يا شاك تشوك تنفير مقرده او قصوا صارتين بلوني او مروا العقل أفر بقول ما حسن ما حسن يقان صديق موالنت انا ادري هذا كويسته انا ادري هذا كويسته تمن درد ان دي مجال كي دي واكنا قود وحي جنغدي ما انا خلاص سبحان الله انا قصر هذا هو تي هذا ما دي دي صوت هذه مو خلص ورجير دم صدح ما كسول سنه ساك جنغدي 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 الله تور شن دوري تور واي روح تورني وبلدي سمع انا نو سرتان ادم عاد كم مره ها دي سينك ورني ومغالا كو ورتني ومغالا لا دركه دي لا سكف لا مغالا دي دركه لا سكف فرتابا ويسو دعصا دو غير مغلا تمام انت والله اني سرويلان كو ما تفرت وسول بسن سان عاد هاي وحتى وحتى هذا اللي لقت ما فوق سنه تحليله شاف فوق يا سكان شاء الله اي سكسن اي بلا تلا ما تصاحب قبلي ما انت انا كو ساكن فودني اور مريو ساكن وين سوق مري انا لبس دير ما يحرم ما يمرد صاحب نكين صاحب نكين والله لو قدر يلا سوق شنو قدر يلا لا ما تلو قدر يلا حتى انا قعم بهل شيء اللي قعم ديري تلفون تاتش يا تلفون اتاتش ما تاتش بعد هذا ساند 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 بس اسمع بروح اني ديق كو شقيه موت بهل كساس للي سواتنا ساس ليره والله بلا ما يعرض وحان كوشو متقنا بارك واحد اذا تاتش مقت تاتش ما يغاك بحيه متقنا بسم الله الرحمن الرحيم قاعد ما تابك حاول قضي وانك بعشات اللي وارك حتى ولا حرها قاعد ويني بلا الله مقت انا عذرا والله انا دهانك بعشات كودي مشان كان عبر فرسان هرت مشان كوشي كيسان انا بحال الله يد بحال كان من هذا يا لكو قبلو هذيك كو اركان وعلى سكاري انا عذرا قلت ها انت دكت خو مقان شكان وروح حاول قام انا دكت مي ها حاول قام ما هذا سامك قف لا وعلى حلقه مقلايا كودي لاش ميدا جير صاحي قبلو هما مشان شوقي واسكو اتورسينا دركان انغو ساو كل سخنا اوتينا مقرت waxaan ku leenahay maariyaal telefoonka dad chef kanay kan gacanta ku hayaa anigu arkay ilaahay arado anaa tuusay nabe waxaan ku waa muqala u shishidayna markaas reebadii mugtu waxaan weyn waa dalada u maleenahay mugtu wallahi bilu kaar ka imjida waxaan ku sheegay qani kaar ki xunka bataasliin ma tagin inuu qashor meel wax ku ogyaasna ya gowdu salaam aleykum afta wala ragis guray wala ragis guray hada raad hada tuugina maartay isa shaxadna waxaan dabda oo tuusa wa salaam isa ana wa salaam aya ku dhe marka waan salaanay ka badii walaba kabdood walaal yar oo been afta ina raaday bida yar dhahay u qabsadeen in waqti laba ka yar ee ma yiri waxa uu inta naagta weyn aado waxa aan taqaana horta afar ilaa baqib shay marka afar ilaa baqib shay ma ariyal ka aada een adiga mid weyn wado ana mid yar mid ka wadanaya tan mid yar aniga waayno horta si qurux badan ma lahayn kan koo dagaal ma leeyahay waraayn salaan horta tuna waraayn inta kan insha Allah madama anoo ayna wareysano hadii aan iska soo fariisanaana abu dhifka adiga ma hay wa amray magaalada noo soo gashatay macni inoo kala reebada ku qaldinaa magaalo magaalo ma dhaxda way xiraan dafiri dhaxda xataa ay xiraan qof waraay gabadha weyn tahay kood marka waxaan ku sameeyayna maar si reemelo u qasayna ka galay faa'ido ta salaad isla kan meelo tan sanana taash qasay tan ash qasay waan ku jirnay hadaan nagu fahantay maadaama aan magaalada soo xirnay dadinku haayo calo ustaga waxba u raadsanin oo magaalada ku soo toornay keenana nagu qaado warkaas ustaga ku haysan aan fikri badiya anagu xirnay magaalada naga tagaan ku xirnay telefoon waxa soo gadan in ogliyo ha ha halka fiir halu ribadiya ma iPhone aliye baa iPhone iPhone la ku dhigay iPhone kan ree magaalada lagu yaqaanay bay ya halkan ma taqaana beer salaax la aan garay beer salaax la soo salaax aya ma tola wax kasta ku shugan karaa arayo ku sawiran kartaa videos kaga doobi kartaa waxaan tahay aan ku soo gudbin karaa hadda dhan taas aan ku soo gudbin karaa loo
kadib dadkan naga dhameeyay dadka ka dhamaanay kuud dadka ka dhamaanay macnaha caawad ana waad dhigaysinayna waad soo dhana aan dhigaysinaynaa waxaan la dhana waxa ay fiisa ma qad sayidina ruuxad xil xil iyo waxa ma garanayo inuu yeddo warkaan ii sheegay bas ka sanana ana waxa ii sheegay sanana waxa soo qaadanayna waxa soo qaadanayna kuwan macna wax karinayna iska karinayna labadeena ayay ay laba isku darnaayeen riyaad waa riyaare he horta ilaahay baan qaybiyay ha inaad ardayda hadda daa walaa xabad ka yara way iga qaadatay ta u jeedey ee horti ila afar ilaa iyo qeyni afar indood ka badan afar shirwaay ma garan marka saaxib kubana ma sheekayso anoo la mid kan ma sheekayso labadeena aan soo sheekaysanayna kaas aan soo sheekaysanayna ee ilaa aad aruuriyay inuu kala aniga kuwaas fantana filaya waas fana anaa aniga wanaagsan anuu tanaas fahmi doona gaalas ma cadiidiyo haye balla inaadir laba laba loo kala baxayaa u jeeday ina dareebe ayana ma saacyarna sidii sadam sidii soo wadana ma wadaa saaxiib saaxiib inta aanu jirtay yaa wallahi waa gaadan hadda ay baalka la salaax la leeyahay si fiican aan wataayo hadda lagu dheelmada sama jeed indhaha fiiri hadaan kugu daar xataa dhaw ku seexanayaan kas kama liito aan dhuma la hadhow aan dhawan daararayna marka awad wabdo waa talaan mugdina uu jiraa ayay u talaadayo leer la mid weyn oo saas loo salaaxay wataane mid ka yar ka nuu filan ka weyn mar walba nadar hede ceed ay eeg intaad bilaabin ba intee sano horta iga weyntay ruux waxa ka aqdan waxa waxaan weydiinaysaa smash loo joogo be raa tagnew in aad yar ma igu fadhis ee ee dalaha duu carfada ma calaahay wacad iga tashaf la nadax u xiranahay bogti ninka naagta saa uga dul qaadaa raba waxaan rabaa inuu guusa saalaba inuu reer u degno meel doona ciyaal dhaldhalma geel iyo xol waan maal samaysan toofar toofar laba cashba bacad war yara hee walaalo iyo rama rama fiican aan niyo raad erdi or halkii aad halkee halkii aad meeshii aan kala soo balamaday maxaa ka hadlaysaa meeshii kaga soo balamaday wallahi miya garax ka hadlay war yaa bani maxaa ka hadlaysaa war waxa neef ka naga gabar baan ku geeyna meel kugu fariisina xataa naga saan leedahay waxaan ka soo balamay rad naga tagniyo anay u deewaban dhaantan aagti waraan taa hala warnaakin warnaa saa fadhi meesha ku gudacay waxaan macaan dibkan waxa ay dhigay waa dharka magaalada aan soo xirtay gadheer ay xiray ilaa ay kugu dhaashay balday uday soo jeexjeexan yahay la gabadh waxa ay ugu nacdaba saaxay macaan macuustidan ku soo laabanayaa iyo toorideeda yartaa caagiga yarkaa iyo tooshka iyo dhaxdan ku xiray jiray gadheer ay xiray ilaa ay kugu dhaashay balday uday soo jeexjeexan yahay la gabadh waxa ay ugu nacdaba saaxay macaan macuustidan ku soo laabanayaa iyo toorideeda yartaa caagiga yarkaa iyo tooshka iyo dhaxdan ku xiray jiray inaad reerde fardo fardo shaamka sadaran iska ka dhaw oo surweel baa weeyna ku shukaa.